بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما يشان وكلا ومركا عنده ورخف والبو ولال دين تهذا برو قف والبا وحواجب كوا إنو قرانا ايو وحيالها أساسية اه إلهي سبحانه وتعالى وكعب ذاي قار أهان مالين والبا أما بيل والبا أما سند والبا أعماش عبادة إيه صلى الله عليه وسلم يخوفك لقد دونايو حتى أفرسو جهل قوين إيجرا أما دعي حتى دعايا أن أرقنه أي وحا كميدة إن داد بضانو ولا رأى أي كورير سيهين قفكا أن سومين سيدا عيوانك أتكا أرقتين أي ولالكاسي دبعا حانون كان درتيس أسومي وايي وحانون درتيس أسومي وايي إني كعبايان إني دبعا مركاسي محان ديكرا كعبايان ما ديكرا أمو حان دهايا مثلا كودكتان ogu hadu ilaahay subhanahu wa ta'ala caafimaad ku siiyay ilaahay ugu mahadceli adiga rabitaanka caafimaad kuma aadan helin ilaahay ku qadaray waa tusaale meesha aad ka dhalatay cida ku dhashay ee hooyo ah ee aaba ah wadanka luqada maadaadorte ma dooran choice kuma aadan lahayn bal iska daa waxa uu dhan adduunkan inaad timaado choice uma aadan lahayn macnaha doorasho ma aadan lahayn waa timid wana noosha inaad dhiman doonto shakina aanan ku jirin adigoo raba ama adigoona rabin dabcan adigoon rabin leh maxaa yeelay cid ayadoo doonaysa inay dhimato waad ogtahay ma jirto marka siday ahaataba adigoo haddana diidaaya ayaad dhiman doontaa okay taa waxaa la mid ah marka qofka inuu xanuunsado inuunan xanuunsan waa arrin ka baxsan rabitaankiisa doorashadiisa adiga hadda mathalan waad caafimaad qabtaa waad daawanaysaa waxaa laga yaabaa videogii walaalkaa lagu dhaleecinayay ama videoyadii dhaweliba lagu dhaleecinayay lagu ceebeynayay inaad daawatay ee laga yaaba ogow cid walbo marka dad ku digata oo xanuunka qofka ka dhigta asaga maadaama qofkii una xanuunsaneen ku jeesjeesta booskaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeni karaa adiga ayaa waxaad noqon kartaa qof aanan haba yaraatee socon ama wax arkin ama wax maqal ama gacmihiisa wax aanan ku qabsan karin wixii lamidka ah waxaa cajiib ah intaanan arrintan idiin sii wadin daraad arrin aan meel ka akhriyey ama aan ka daawaday ma xusuusto ama waan daawaday ama waan akhriyey ayaa waxay ahayd nin kacbada jooga masjidka xaraamka ayaa nin soo aqmaray markaasuu sidaa u fiiriyey kii meesha marayay ayaa wuxuu fiirinayaa qofkan halka fadhiya uu fiiriyey kii uu arkay in la fiirinayo xogaar uu ignor gareeyey waa isdhaafiyey haddana ninkii dhinacaa intuu aaday ee haddana ku soo laabtay soo sidii u fiirinaya ninkii xogaha uu arkay mar labaad ma iska daayay haddana ninkii haddana uu ku soo laabtay haddana sidaas u qoraansana u fiirinaya kii kale wuu shakisay hooyaabay xoole ninkaan ku daba dhigtay ku fiirinaya waa maxay maxaa keenay haddana mar kaloo saa u maray adiga dhowr mar marka ay dabcan xaaladda sidaa tahay ninkii fadhiyey uu yaabay oo shakiyey ayuu ku qabsaday waxay nin how bal meeshaanaad marmaraysaaye maxaa say wax u jiran maantoo dhan waa ifiirinaysaa waxayma weydiinaysid waxayma dhahaysid say wax u wadaa ninkii kale wuxuu yidhi iga raali noqow yidhi dabcan ulama jeedin inaan ku shakigeliyo ama ku dhibaateeyo ulama jeedin ee waxaan ula jeeday oo keliya kuu fiirinayay dadkan oo dhanaan fiirfiiriyey musqushaan rabaa gacmaha birihii iigu jiray macnaha gacmaha iga go-an marka birihii iigu jiray ayaanan ii shaqaynayn marka suulidana waan rabaa cid i caawisa ayaan doonayay marka sidaasaan kuu fiirinayay birihii maadaama inay shaqaynayn gacmahaygii xaaladda ay yihiin waan naxuyiri oo waan yaabay waan soo waday musqushaan keenay markaan u habeeyey ayaan dhahay xaajo guda markaad xaajo gudi banaankan ku istaagayaa iwac markaas u xaajeystay markuu dhammaystay ayuu wacay ka waran qof weyn aada isgaranayn qof weyn qaangaar ah saxrada ka dhaq kaalida ka dhaq cawradiisa taabo ka waran nin kalena sidaa samaynaya macnaha intee qofkan dabcan dhibaato uu ku sugan yahay qofkaa gacmahala wuxuu yidhi markaan usoo xaajo dhameeyey oo aan usoo dhaqdhaqay usoo weyseeyey ayaan soo baxu yidhi arrin aanan ku fakarin ayaan hee ku fakaray markaas igu soo dhacday oo ah war wuxuu yidhi ilaa nimcay ahaayeen gacmahan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun yaa waa sida war waxa adiga aad haysato ma garanaysid inta ay ku sugan yihiin qiimo ah ama inta ay lamid yihiin ma garanaysid qofkaa xanuunsan walaalkaa xanuunsan hadda waa dhalinyaro soo sidaa ma ka waran shalay ma uusan ahayn mid aanan soomin laakiin maanta dan ayaa ku kaliftay siduu sheegay oo ah in uu xanuunsan yahay asagana dooran dhadhanka mathalan hadda koronaha ciddii ku dhacday way taqaanaa imise qof ayaa dhadhanka ka tegay urtii ka tagtay wuxuu dhex joogaa meel cuntada ugu cajiibkasan ugu carafta badan lagu karinaayo ma dareemayo barfuunka ama catarka ugu carafta badan oo marsanaya ama qof marsada agtiisa soo maraaya waxba ma dareemayo cunto u cunaaya umare dhammayso waa iska cunaayaa cuntadii ugu khatartasaneyd ugu macaankasaneyd ugu carafta badneyd ayaa loo keenayaa waxay ula mid tahay cunto yacni ugta lagu walaaqay oo kale sidaa dheh ama cunto qof professional oo kariyey isku mid ma kala saari karo imise nimcuu ahaa urtaa qofka haystay dhadhanka qofta haystay mase og yahay qof walbuu adiga ma ogtahay ogow marka ciddii wax haysata ma dareemi karto
عدي كما خنتها دريبي مدى واتها وحان فسيرينا مركا آية الله سبحانه وتعالى مركا اوكاها اللي صونكا إن واجب نوغدي غي لما انتينا رقية دمر عد والبا أيو الله سبحانه وتعالى آيات دا كوحكتا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم آيات دا كوحكتا أيو الله سبحانه وتعالى ليه أياما معدودات صونكا اللي ذين شاقي أولا إذن كو واجب ياغي فرادك إذن كو أه وحويانو كرية معلمة كوبان مركاس الله راعي ومن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخر قف كينا اي حنوسا او على سفر اما سفر كجرا فعده من ايام اخر هو خلينا لازمكم ما واجبكم ما انو صومه تيهر ما حيشكتي عد والبو يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم صوصي لما دمان عد والبا اذا ريبت مرها لكن مدا اوفر رحمه الله سبحانه وتعالى وحو كل ريثيبا يا كلا سارايا يو واجبك هي ون واجبك هي قفكي مركا حنون سنابو أليلي إيكي سفر كأها فعدة من أيام أخر مركي قفكا سي ونقل نخضو كي سفر كأها كي حنون سنان أبكسوضو عافي ماضو أيو قال الله سبحانه وتعالى أيا لقرباه وإيسوق اللينا أيا حلقا سي سومايا مركا سأفير سخيبت أندولي نواتنا مركا وحنا ماشان كأركيسا حنون والا سوى الشيغي حدنا ماشان وحلقو الشيغي بالأفير سو وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين وعلى الذين يطيقونه دتك آنان أبوذين سيو أبوذين وحنو أبوذين إما وحنون سيهين حنون وين أو آن لغاو عالقبين إلا حنون كي اللباء نفت الكيسة نعم حنون كا آياد دا قيب تظهر إشيكت وحنون قفك مدعي من أو حنون سنانا وكبك سونا وكفعنانا وككعاي كاواق الله لغربا لكن متكن كالألوح له سبحانه وتعالى ما بقى أبوذ بقفكي حنون كيسة لما فلايو إنو ككعدونو يعني وحنون أن لرجينين إنه قفقا ككعو وكبك سوده قفقا سمحو ألا الله سبحانه وتعالى إيه سيدا سوى كالي قفكي كالي إيه ويل كأها قفقا ما قفوين وداء محاك واجبة نعم ألوح ليه قفقا سي إيه قفقا كالي إيه قفكي كالي إيه قفكي كالي إيه قفكي كالي أنا حد قرنينين ألو كوسو كوي وحو يري وعلى الذين يطيقونه فتية طعام مسكين هو كالدتك كالي أنا أبوذن وحاك واجب أهو كالي وامحي إنه مسكين قوذيا ما لنتي ألا قربا هل قفو مسكين أه إن علوش أبوحيان قال أهان إما قرحة هاتو أما قضاها هاتو أما عشاها هاتو يوحي لمدك صدن كمال موت إير رمضان قفك وحا واجبك ما دام أونا أبوذين إنو هل قف قوذيو كسو قال قفكي حتى إسكدا إنو قف قوذيو ما بقى أبوذ بخف إنو قوذيو ما بحي أستبع أساقيا بأبع أنو قوذيو قفك سمحاك واجباي شينك ما واجباي رحمة الله سبحانه وتعالى دين تعالى فضيت كذا بل أفيرسو مسكين كي فقير كهاي حالتي سليدتين هدنا أقود درسامي إنو لن أبوذين إنو صومو أما حنون أن لغاو عالقبين إن لغاكو أما وايل نمو أساقو حبال لغام الرو سبحان الله نحريست ألا بل أفيرسو رحمة الله أفيرسو قفك مركا صومالي إيه قفك وين أه ما انتظى النور أنا نفهن سنين أما قرأني وحيالان بسيط كأه إيه دين تيس أساسي هو أكور أو لا كاسي أسر الله يرون الصومين وما صومه ولقيس ما صومين ما نصومه وأخف سيدا سبحان الله الله يمسى خف كاسي قدام بابي يعني ما أنت ذا أنجونا ضد بضنا النجم ده هو وين وحي جاهلين كيهين خف كصوم كلا جربي خف كلا جربي ما وقتها تسأل هان مثلا بقولك بقول وان فبا أنت أنا بضنا أنا جرني إنه خف كوارن يعني وارن ما الجرب إنه صلاة مثلا تكذو أم أو صوم ما الجرب ما حاسس كوا جبا خف كاسي ما مسكين وقودنا يا خف كاسي مثلا تسأل هان ما هي الشردقي عقلي أها أيام مقن أو أه إنه قف كان عقلي ليه هي أو عبادي كوك جدا كور أيام مقن وعبلا مرة مركا أفيرسو حالها نوعا وكلا أه وحالها بسيط كأه فضوت قف ك سومالي كأه وين هذا كان جاري أي تا إنه أقعدو قف كم حنو سني هاي مثلا قال يرها هذا يونا أهان ويلها هذا يونا أهان شرد ما أهان الله سبحانه وتعالى فضيت كأو فضدي يكل لجدة ونوكل لجدة إنت عسيت أن إنا يقفنا أنك وقفنا أو أه وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين انت انا اوذن دتك انا اوذن سيو اوذن هذا الشيء كن طبعا انه نو اوذن خفك انه حنوسي انه نو اوذن انه طبعا ويل يحي انه نو اوذن انه نو اوذن ما قرنين امسا شيء اي نكون كرت انه نو اوذن مركه وحيالها الاسكو راعسن يحي او عد والبقي قريسو او علماء دهن كهدلين خفك حنوسن حنونك اساسنا جرايا ايه ان لفلين انه كبكسودو وكا نمبر 1 وي قفكي ويلكا واسيدا ددكو اوغو هوراي ويا marka qofkaasi ha ku digan oo ha aynine adiga wax si ka yihiin adiga dabcan cilmiga meesha aad ka joogto iyo fahanka diinta aadan faansaneen ayaa adiga la tusaya umadaasana la tusaysa qofka video inta soo duubo ama tusaal ahaan mid kale cod soo duubo ama tusaal ahaan qoraal oo qoro dheer waqti ku bixiyo
oo qofka ku jeesteenayo ama qofka uu leeyahay waa masoome qofka aanan soomin hee asoo dhalinyaro ah war qof walbo dhalinyaro ah oo awooda xanuunsaneen caqli leh iyo wixii lamidka ayuu waajib ku yahay hadduu xanuunsan yahay ka waran marka waa sida hadda xaaladan dhacaysa soo ma marka allah ku barakeeyo wax walba ha ku degdegin waxyaalaha qaarkiisana marka aad ka hadlayso ama aad qorayso in badan isku day inaad baartay ama baarto maxaa yeelay taa waxay dabcan ku siinaysaa wixii in fahan aad ka hesho inaad ogaato nacam masaxan tahay hadalkan kaasoo bixi doona ama aad qori doonto masaxan yahay ama masaxna wadaila fahantaan fila dabcan haddaadan shalay dabcan fahansaneen waxaan hubaa maanta inaad fahansan tahay sidaa darteeda cudurdaar ma noqonayso qof yahow weyn cudurdaar kuma noqonayso salaada duhur waa saddex rakacdood iyo afar rakacdood weeyaan iyo shan rakacdood weeyaan iyo maxaa ku dhahay sujuudsaha wey maxay tahay iyo fadhiga see loo fariistaa iyo see loo rukuucaa iyo see loo soomaa iyo yaanan soomi karin iyo yaa soomaaya iyo macnaha inaadan fahansanayn cudurdaar kuma noqonayso maanta cilmiga wuxuu marayaa meeshii ugu sarraysay war bilaa loo safraaya hal aayad ama hal xadiid waa sida bilo ayay u safri jireen inay helaan adigana maanta shaashada ayga daawanayso ayaa aayaddaad ku qorto xadiidkaad ku qorto sheeqaad doonto dhadhanka xataa u fiirso macnaha sheeqaad doonto oo fasiraayo ama kuu macnaynaaya ama maxaan ku dhahay siday ahaataba ayaad ka helaysaa alla maxay xujo nagu ogan tahay maanta subxaanallah wallaah waa xujo weyn oo dabcan lagu weydiin doono oo ah cilmigan maanta mutawafir ka ah meel walba yaalo laga barto basiidka ah aayaddii aad qoraysaa xataa waagii aad taqriiban xataa waagii aanan dhihin toban sana iska dhexta taqriiban ma jirin waxyaalahan sidaa u fudfudu xataa toban sano ka hor taqriiban waxaa jirtay maktabad mathalan online markay noqoto maktabad shaamila iyo kada iyo macnaha maktabweyn kutub aad ku qorayso oo aad fiirinayso oo kada xogaha xataa si u adadag laakiin maanta la aabab basi tafsiirkii axaadiistii fiqigii caqiidadii maxay luqadii carabiga iyadoo kala duwan naxwihii wax walba bal cajiib waxaa ah culuum mararka qaarkiisa hortii ay qaadanaysay in qofka sanado tiro badan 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 uu ku bixiyo ayaa maanta bilo qaadanaya madaahibtii dhan la baranaya maanta nacam madaahibtii afartii madaabood ee ay adkeed in la barto ama la fahmo ay maanta dhallinyaradii yaqaanaan qaar ka mid a dabcan wax kale iska daa basiid cilmiga agteen u yaallaa marka maxaa ku dhigaya meesha inaad noqoto jaahil dhegadhaadheer waxba aanan ka warqabin dadkiina ku xadgudba ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha na fahansiiye cilmiga ilaahay ha noo fududeeyo dhammaanna ilaahay ha naga dhigo kuwii fahmee ku dhaqma ilaahayna subxaanahu wa tacaala dulmiga dhexdeenna ah aan iska gelinno ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhaafo shayaadiintii dabcan la xiraye shayaadiinta insiga ahaa ee ku yaryaraa ee baxsan ee furan macnaha ka mid noqon allah ku barakeeyo intaad taxadari karto gacmahaada iyo afkaada intaad ilaashan karta ilaasho cidda ku xadgudbin ciddaa dabcan insaanaa tahay ku xadgudubta ee kaa dhacdana qofkaasi weydiiso maxaa yeelay shaqsiga aad ku xadgudubto waa laazim inaad asaga cafis weydiisataa waa sida cafis weydiiso inta dabcan qofka uu nool yahay adna aad nooshahay aad awoodo ma ahan miya hadde waxaa dhacaysa maalinta qiyaamaha in la keeni doono dad ajar badan iyo wanaag badan soo shaqaystay kadibna haddehe ajarkoodii iyo wanaagoodii iyo odhan inta laga qaadqaado kay dileen kay dharbaaxeen kay xanteen kay caayeen la sisiin doono kadibna xumaantii dadkaa iyo dunuubtay galeen ayaa lagu wareejin doono qofkii marka diinta sheeganaya ama khatartaha ama maasha allahba ahaay he ayaa wuxuu noqonayaa qof dembiile ah maxaa dunuubtii dadkaa oo dhan wuxuu ku sameeyey ayaa isaga la saaraya xasanaadkiisana hee dadaa la siiyey ha noqon ilaahay nagama dhigo dhammaanteena subxaanahu wa tacaala ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadsho intaasa inoo ballan ah bara diinta bara diinta bara diinta wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh ما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر